بسم الله الرحمن الرحيم. وحا شرف وين ايه ان اردت كبسو قيب قلو حفلة دان مالينتا هوينك سوماليات ايه سداد مارسو ماركو هارا وحان سلام ايه هاكان كسلام ايه ابو همبليين ايه دبان قبلها سوماليات ملكو سي جوغان ادوك دافيديس مي ايه مغالو كارهان هوينك سوماليات حسك مناسبة دا مالين سداد مارسو وحان كلو سلام ايه قدوميها gobolka banaadir waxaan kala salaamayaa maamo xawo oo aan madaxweynahoona hore xaaskiisi allah u naxariistay waxaan salaamayaa gabdhaha labada aqal xildhibaanada wasiir wixii wasiir oo joog wasiirada dhammaantiin waxaan ku salaamay anoo ka wakiila gabdhaha soomaaliyeed salaam ka soo gooda kashka iyo laabta waxaan maranba doontaa kaalinta dumarka soomaaliyeed ka qaataan halganka ummadda soomaaliyeed uu soo maray si ay ayahooda uga tashtaan waxaa xusid mudan sida ay haweenka soomaaliyeed hormuud ugu ahaayeen halgankii gobonimo doonka oo arrintaasoo tusaale u ah xaawo taako oo aad dhammaantiin taariikhdeeda aad ka dharagsan tihiin dumarka soomaaliyeed waxay ahaayeen garabkii iyo gaashaankii dhaqdhaqaaqii wadaniga soomaaliyeed s y l waxaad markhaati ka tihiin ilaa iyo maanta dumarka soomaaliyeed u taagan yihiin ilaalinta karaamada ummadda soomaaliyeed. Maanta waxaan leeyahay awal waxaa lasoo hormarin jira mudanayaal, maanta mar mooyayaal iyo mudanayaal. Maanta qoys kasta oo soomaaliyeed miyi iyo magaalo waxa ay dumarka soomaaliyeed doorka ugu muhiimsan ka ciyaaraan kobcinta iyo abaabinta caruurta oo ah hogaamiyaashii berita ah. Nin walba madaxa hogaan fiican hayo wadaad ah sheekh caalina ah hooyaa dhasha. Waxaa sidoo kale dumarka soomaaliyeed lafdhabar u yihiin dhaqaalaha qoyska soomaaliyeed hooyooyinkood ogtihiin subixii shaahay dariiq ku gadaa ayaanyo yaray ku gadaa waxaa laga yaabaa habarta way ka kurbubantaa adaga gabar soomaaliye gabar kasta soomaaliye way daraysan tahay taas. Waxaa sidoo kale la dhabar u yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida sidoo kale ay labdhabar u yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Caruur ka soo toosta guri nabadeed ayaa beri noqon kara kuwii u istaaga danta dalkooda iyo dadkooda, isla markaasna hirgeliya himilooyinka qaranka. Sidaa awgeed waxaa laga rabaa dumarka soomaaliyeed inay sii labalaabaan dadaalka ay ugu jiraan nabadeynta si loo gaaro xasilooni iyo nabadgelyo waarta, dibna loogu dhiso dhammaan hay-adihii adeega bulshada sida iskuullada, cusbitaalada iyo wixii lamid ah. Wiil iyo gabar walba waxaa gurigiisa kasoo toosa, waxaa guriga uu kasoo toosay jooga hooyo, eedo, abaayo, habaryar, ayeeyo. Waxaa la rabaa inay wax baraan caruurta si aysan dhibaato iyo magac xumo u keenin. Waxaa la rabaa inay dalkooda iyo dadkooda aaminsan yihiin. Waanan dadkeenna iyo dadkeenna annagu aaminaa before ay adduunyuna aaminin. Waxaa la rabaa in dalkooda iyo dadkooda aaminsan yihiin. Waxay arrimahan ka tarjumayaan abaabinta caruurta caafimaad qabta, dhibaatooyinkii noo horseeday dagaalkii sokeeya. Mar weyn iyo mudanayaa, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka waa furaha nolosha waddan walba oo adduunka ah. Sidaa darteed aniga ka hooyo ahaan iyo ka marwo ahaan waxaan u taaganahay daryeelka hooyada iyo dhallaanka, dhallaanka caruurta soomaaliyeed iyo waxbarashadooda. Waxaan rabaa inaad qaybtiina ka qaadataan horumarinta dhallaanka iyo hooyada. Dhinaca dhaqaalaha, dalkeenu waa dal barwaaqo ah, waa ogahay.
dalkeenu waa dal barwaaqo ah. Waa ogahay inay jiraan dumar badan oo danyar caruur badan leh, qaarkood ay raggoodii guriga ka maqan yihiin ama ay geeriyoodeen, allah u naxariiste. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, gaar ahaan bangiyada, inay siiyaan dumarkaas fursado shaqo abuura oo ay ku bilaabaan ganacsi yaryar oo ay nolol maalmoodka ka soo saaraan. Haddii aan hal qoys oo gacan qabanno, haddii aan hal qoys gacan qabanno, waxay la mid tahay adigoo Soomaali oo dhan gacan qabta. Inaan isgacan qabanno ayaan ugu bixi doonaa saboolnimada, gaajada iyo jahliga. Sidaa darteed waxaan si shaqsi ah idinka codsanayaa waadinka gabdhow inaad igu garab istaagtaan, ugu sidaan si ay miradhow u noqon lahayd dadaalka aan u daryeela caafimaadka iyo waxbarashada ugu fidin lahaa hooyooyinka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Hal xabo dardaaran waxaa la dardaaranayaa gabdhaha xildhibaanada, hadday joogaan iyo hadday maqayin way maqlayaan, iyo gabdhaha golaha wasiirada ku jira. Gabdhaha xildhibaanada iyo gabdhaha golaha wasiirada qabiilkooda ma matalaan. Markaan Ameerika joogay oo la garanayo baarlamaanka, maalintii gabadh soo baxda waxaan dhahayna yey gabadha soo baxday, because anay imatashaa ma fahante. Kuraasta qaar markii qabiilku soo shiray oo layidhahda wiil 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 alasina inta loo yimaado dhahay no, kursiga maa la gabareeyey daasmiina qabiilkaas waa ka baxday. Gabadhaa tahay gabadh. Marka gabdhaha aqalka hore, aqalka hoose, aqalka sare iyo golaha wasiirada annagaana matashaan, waan garab taagannahay. Noo shaqeeya, na aruuriya, noo dadaala, codkayna ku fadhidiin qoondada haweenka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.